dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay in ay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto xoogagga fallaagada Tigrayga inkastoo ay sii kordhayaan baaqyada caalamiga ah ee in xabad joojin la sameeyo. Warbixin lagu baahiyay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Itoobiya ku jirto dagaalka ay ku badbaadinayso jiritaanka waddanka isla markaasina aysan ku jiri doonin dacwada shisheeye. Wadamada Afrika, Midowga Yurub iyo sidoo kale Mareykanka ayaa ku celceliyay baaqyada ku aadan xabad joojinta iyo in wada hadal lagu dhameeyo lagu soo afjaro colaadaha ka taagan Itoobiya. Waxa Itoobiya booqasho ku joogay ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika kaasoo ku dadaalaya in wada hadal lagu sameeyo isla markaasina lagu soo dhameystiro colaadaha Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay dagaalka sii xoogaysanaya Itoobiya aanay si dhow u dhaha ugu hayso xaaladda waddankaasi. Dhanka kale, xoogagga Tigrayga ayaa la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa oo aysan doonayn inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF ayaa BBC-da u sheegay ujeedadooda ugu weyn inay tahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka shacabka Tigrayga ee uu ku eedeeyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Dan gaar ah kama lihin inaan galno caasimadda si aan xukunka ula wareegno. Anagu naguma jirto damaca dhul balaarsi. Ujeedada kaliya ee ayaa ah inaan xaqiijino inuusan khatar ku sii ahaan doonin shacabka. Haddii ujeedadaasi aan ka gaari karno gelitaanka Addis Ababa waan geli doonaa, ayuu yidhi afhayeenku. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhan ah TPLF, balse xoogagga Tigrayga ayaa maalmihii ugu dambeeyay u muuqday. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhan ah TPLF, balse xoogagga TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyay u muuqday kuwa ku qacan sareeya dagaalka. Sarkaal sare oo Mareykan ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bini'aadanimo ee hadda ka taagan Itoobiya. Itoobiya waxay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleedyo. Xiisada u dhaxaysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigrayga ee ay hogaaminayso kooxda TPLF ayaa bilaabatay kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu xukun qabtay bishii Abriil 2018. TPLF oo awood badnayd oo maamuli jirtay dowladda Itoobiya in ka badan 27 sanadood waxay booska ka qaaday Abiy Ahmed. 3 Noofembar 2020 ayaa ciidamada amniga gobolka Tigrayga ay weerareen saldhigga ciidamada qaranka ee Tigrayga. Mr. Abiy Ahmed waxa uu ku dhawaaqay khilaafka dabayaaqadii bishii Noofembar, balse dagaalku waxa uu socday tan iyo markii la qabtay doorashadii qaran ee 21 Juun. Xoogagga kacdoonka ee daacadda u ah jabhadda xoreynta TPLF ayaa qabsaday magaalo madaxda gobolka Maqale. In ka badan 350 qof ayaa wajahay xaaladda macluul ah iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Asma Yusuf Maxamed, Bulsha TV. abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyga Soomaaliland.